daawad yaal ee la soco channelka Mansan waxaan joognaa badda. Baddana waxaa ogtihiin nimca badan inas ilaahay ku astay ee ka buuxa. Ha ahaatee dhalinyaradan walaalahayga ee meesha jooga dhammaantood waxay dabanooyin malaay, waxay diideen magaalada barbaleenkeeda iyo dhibaatadeeda intii ay ku jiri lahaayeen. Waxay door bideen in malaayga ay qabtaan. Waxaa weydiinaa noocyada malaayga ku kala baxo. Soo dhawaada codkiisa ma maqlayna. Inta maa soo dhawaada? Ayo, wadawada. saafid ma ku soo gala malaay noocee u badan baddan oo mar walba soo gala maqaali u badan saafid sidoo kale ama maqaarif malaay malaay oo badan waa salaamata walaalkay ma ficnido ay malaay maheshi malaay maheshi saaxiibkay waxa sheegay ilaa hadda inas malaay asliin marka malaayga ma iibkeysa intii badda aad ku jirtii jini boorta isku dharaa darbaaxi alxamdulilah waay intii baddaan ku jirti maxaa kuula yaab badnaay oo arag malaayaan khafiifka oo maskiinka ee markoo badda ku jiro waxa waa miya libaax camal ama geel waay Good.
dhalinyarada Soomaaliyeed waxyaabaha ay u qabtaan bulshada ama naftooda waxa ay u qabtaan. Dhalinyaradan waxay doorteen la yiri osaduuso ku sarfi boqson seefa taqlo macsaro. Waxaan ka wadaa dhalinyaradan meeshii tuugnimo ay suubi lahaayeen ama meeshii dadka ay dhibi lahaayeen waxay door bideen inay baddaan ay ka qaraabtaan xalaashooda ay cunaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed baddaan waa naga badantaa, waa ujeeddiinna jinile ani ka cabsaama naftirkee malaay waa dabi lahay. Waxaan igu codsanaa inaad badda ka qaraabatiin. Waa kumaysan tihiin daawashada videogan? Haddii videoyaal cusub aad xiiseynaysid in aad ka daawato channelka Mansal, subscribe de.